madaxweynaha jubbaland mudane axmed maxamed islaam oo warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha kadib markii uu ka soo laabtay safar shaqo uu ku joogay maalmihii lasoo dhaafay magaalada doolow oo ka tirsan gobolka gado ayaa sheegay in khilaafka soo kala dhexgalay madaxda maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalk ee soomaaliya si loogu gudbo jubbaland inay samayn doonto gogol nabadeeda. Waxaan rabaa hadda ase jubbaland oo maanta gudoomiyihii baarlamaanka, gudoonkii baarlamaanka, gudoomiyihii ku-xigeenkii iyo madaxweyne ku-xigeenkii ay hor fadhiyaan inaan sheego inaan diyaar u nahay oon rabno inaan gogol dhigno Kismaayo oo ah xarunta ku-meelgaarka ah ee Jubbaland. Gogashaas oo marka hore ay isugu imanayaan madaxda dowlad goboleedyadu oo aan rabno inaanu ka wada hadallo muxuu yahay doorka aan leenahay, muxuu dastuurku noo ogol yahay, dowladda federaalkii maxay leedahay, maxaan ka tabanaynaa, maxaa waddankan xal u ah, taladan u gudbinaynaa maxay tahay, tabashadaan qabnaa maxay tahay, inaan annagu si furan u wada hadalno oo aan ka hadalla matalan siyaasadda dibadda oo kale sharciya yaa u leh dowladda federaalka, maxaan annagu tala ku leenaa oo naga soo gaaray waxaa iyo waxaa iyo waxaas. State-ku muxuu xaq u leeyahay? Wuxuu xaq u leeyahay sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Madaxweynaha Jubbaland oo sii wata hadalkiisa ayaa sheegay kadib markii maamul goboleedyada dalka ay ku wada hadlaan magaalada Kismaayo ay aadi doonaan caasimadda Soomaaliya Muqdisho maadaama ay fadhigeedu tahay dowladdii dhexe. Annaga isteedyadii marka hore gogol aan halkan u dhigayno, kabacdi aan doonayna inaan xukuumadda ugu tagno goobteeda hadday u baahato, sababto waxay mudan tahay xukuumadda inaan iyada u tagno loo yeedho. Ma odhan karay hadda xukuumadda aan u yeedhayna, sababto awooddayda maaha. Hadday iyagu ku qancaan inay noo yimaadaan ahla wasahlan, anu kuma marti qaadi karo, waa dhulkooda iyagaa xukuma. Laakiin waxaan leeyahay soo dhowaada wadahadalkanaga kadib inaan idinkale idiin nimaadno wix furan oo soomaalinimoana sidaa looga wada hadlo. Weliba aan jeclahay inay isteedyaduna iscanaansadaan, xukuumadduna iscanaansato. Madaxweynaha Jubbaland mudane axmed maxamed islaam ayaa ugu dambeyn soo hadal qaaday in soomaaliya xilligan aysan u baahnayn loolan siyaasadeed oo dhanka dibadda kaga yimaada dalka, kaasoo khatar weyn gelin kara dalka curdanka ahi. Ma doonayno inaan siraacyo kale oo dibadda ka jira oo dagaalaha inaan annagu dhexgalo oon u noqono xudun. Ma doonayno annaga koritaan ku jiro yar dowladaha kalena waxaan rabaa inaan ka codsano soomaaliya ha loo turo. Soomaaliya waxay taagan tahay maxay ahayd tallaabo barad. Haddii marka ay noqoto in qof waliba isku tijaabiyo waxay ku tahay dhibaato. Laa Qatar walaa Khaliij kale walaa Kuwait walaa dowlado kale waaweyn walaa kuwa darisa, waxaan rabnaa cid waliba Soomaaliya inay u turto garato marxaladay shalay ku jirtay iyo maanta meesha ay taagan tahay. Si kastaba ha noqotee, maalmihii lasoo dhaafay ayaa shacabka Soomaaliyeed rajo xumo xoogan ay ka muujiyeen dowladnimada Soomaaliya kadib markii uu soo shacbaxay khilaaf ballaaran oo u dhexeeya qaybo ka mid a maamul goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.